maanta waddani ma nihin, ucud ma nihin, kulmiye ma nihin, Somalilander baynu nahay. Caalamkana waxaan leenahay, waxaan ku yidhi waanu gaadhnay xilligii lanagu aqoonsanayna aqoonsadana aqoonsada. maalinta berriya ee sabtida 12ka maarij madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo ayaa la filayaa inay waanba baxaan dalka Mareykanka oo ay ka heleen martiqaad rasmi ah. safarkani diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdiga uu hoggaaminayo haddaba waa maxay aragtida ay ka qabaan shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley oo qaar ka mid ah telefishanka CBA la hadleen? waa kuwan iyagu arrintaasi ka hadlaya. dalka Mareykanka niman koonfur ka soo jeeda oo aynu saynay ayaa ka mudaharaadaya dalka Mareykanka. Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa lagu yaqaanay hiil iyo hooba, rag iyo dumarba inay ka dagaalamaan oo u dagaalamaan qadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. runtii wixii reer koonfur iyo Soomaaliland ka dhex dhacay iyo xasuuqba waa loo taagnaa. waxaanan leeyahay hooyo kasta Soomaaliland ku nooli way ooyday 88kii kasoo bilow ilaa 1990kii taasan waa aaminsanahay, waanu ku dhimanaynaa. qurba joogtana waxaan leeyahay waan ihambalyaynayaa sidaa u dagaalama baraha bulshada ka dagaalama. nin walowba maanta intaad halkaad ku lahayd baraha bulshada rag iyo dumarba reer Soomaaliland waxaan ka codsanayaa inay galaan oy taageeraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. maanta waddani ma nihin, ucud ma nihin, kulmiye ma nihin, Soomaalilander baynu nahay, nation baynu nahay, waa in lagu dagaalamaa nationnimada. salaamu calaykum. qadiyadda Soomaaliland waa mid laba taabtaana. anagu waxaan nahay dadka ku dhashay nabadda, laakiin awoowayaashii adeerayaashii dad badan baa u soo curyaamay. calankani dayal kumu imanin. waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waa lagu go'an tahay, leeyahay waa lagu go'an tahay farmaajo sidaada laguma doorto. maxay haydee qol keliya baa leeyahay Soomaaliland waa dowladda keliya ee maxay haydee iyada oon maxay haydee cidshashay aan waxba ka helin gacanteeda ku bixisa. maxay haydee ku bixisa doorashaysa saaran iyo tulin iyo cod ah tu hal qof iyo cod ah tu muwaadiniin ay u soo joogaana. Soomaaliland ma kala harsana shacab iyo dadweynaba. Soomaaliland ma kala lumayso Soomaaliyana aniga waxba nagama qaadayso. aad iyo aad baan qurba joogta ugu mahadnaqayaa. waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin dadaalkana halkaa ka wada. maxay haydee meel kasta aqoonsiga Soomaaliland uu inaga taagan yahayna waynu ka midowsannahay, cadowna waxba inagama qaadayo. aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. maanta Soomaaliland halkay marayso, maanta waxay maraysaa meel aad u qurux badan, maanta waxay maraysaa meel la soo hiigsan karo, maanta waxay maraysaa meel ugu caafimaad badan. Soomaaliland way israacday, way tallaabsatay, way socotay, waanan ku faraxsanahay maasha Allah alxamdulillah rabbil caalamiin. hay dhalinyarta Gabiley, waxaanu taageersanahay safarka madaxweynuhu ugu baxayo waddanka Mareykanka 13-ka bishan. waana soo dhaweynaynaa. waxaa kaloo halkan baaq uga diraynaa jaaliyadda Soomaaliland ee ku dhaqan guud ahaan waddanka Mareykanka inay madaxweynaha si ballaaran u soo dhaweeyaan oo ay ka hortagaan mudaharaadyada ay wadaan qolada koonfurta Soomaaliya oo ay si ballaaran oo muuqata u soo dhaweeyaan. waxaanu rajaynaynaa inuu safarkaasi noqon doono safarkii guusha ee ictiraafka Soomaaliland keenayay. waxaa kaloo aad ugu boorinayaa qurba joogta gaar ahaan Soomaaliland dhammaan inay isku duubnaadaan oo safarka madaxweynaha min madaarka ilaa hudheelka uu joogo ilaa maalinta khudbadda uu jeedinayo si fiican loo soo dhameeyo. waanad mahadsantihiin. Soomaaliland qadiyadeeda hudoonayo waa ku raacsanahay. ilaahay garabkiisa ha galo. bismillaahi kariim. ilaahay garabkiisa ha galo. waan ku raacsanahay. waxaan ku taageersanahay walaal, qadiyadda Soomaaliland ma aha mid cid la weydiisanaya, ma aha mid cid loo daba fadhiisanayana ma aha. inta maxaadaday ka mudaharaadaysa ee neceb gool iskutaagga Soomaalilandna waa inaan jeclayn uun in maxaadaday Soomaaliland ka xun wanaageeda iyo wadajirkeeda iyo socodkeedaysa waxaana qaaday ka xun weeyaan. waxa weeyaan Soomaaliland waa muqadis, waana tu aan cidna loo daba fadhiisanaynin. siqiirow kabiirka u yar iyo ka u weynba annagu waanu taageersanahay madaxweynaha iyaga, waananu jecellahay, waananu ku hambalyaynaynaa. waana muqadis maxaanadayn Soomaaliland gool istutaageedu cidna lama weydiinayo. xamarna waxaan leeyahay samra samra ina kii aad aabihii gowracdeen ayaa maanta madaxtooyada idin haya, idiina qaban doonaa. haddoona mid inaga hadhaynina wax ogolaanaya oo kasoo noqonaya ma jirtee quusta baan leeyahay. waanu jecellahay muqadisna weeyaan Mareykanka uu ku baxayo, waayo qaranimadeenna ku xidhan. maxayde waxaa ku xidhan qadiyadda Soomaaliland ayaa ku xidhan, calankeenna ku xidhan, towxdiidkaa ku xidhan. ilaahay ha noo aqbalo. calankaaga iyo ciidaada sidaad hore ugu soo halgantay
hooyo maantana ugu halgan halkaad taagantahayna cadow ma soo joogsan karo halkaad naga joogto cadow ma soo joogsan karo hooyo cadow dilow caafimaad ku waar hooyaday ciiltirow caafimaad ku waar safarka madaxweynaha muuse biixi anagu waan taageersanahay isagaana daba taaganahay hal iyo heelba waan la taaganahay haddaan ahay dhallinyartii gobolka aadna waan ugu faraxsanahay haddaan ahay reer somaliland wixii maraykanka joogana waanu ku faraxsanahay hawsha ay noo wadaan noo wado noo joogaan leenahay laakiin waxaan leehay farmaajo adoo taadii dayacantahay tayada ha ku daalin baan leehay isaga waxaan leehay horta taadiibuu qarax iyo ka bixi la ololeh hana soo gelin hana na gubin waxaan leenahay anagu dowlad qaran laanahay dowlad jirtoo joogtaan nahay horaan noo ololisee hana ololinin horaan imikaanu isku dubanay hana kala ridin hana kala ololinin adigu taada ka tali adigu taada horsu eeg markaad taada ka taliso ayaa tayadaad ku eegi taada horta ka tali baan leenahay qurbajoonta soomaalilan waxaa ku taageeraya ilaahay cadowgiina ha ilaaliyo cadowgiina dhacamiyeen dhalaha ka dhigo waan nin soo ducaynaynaa guul weeyaan soomaalilan madaxnimadeeda iyo goon isku taageega cid alla cid gorgortan gelin karataa ma jirto cid maxaan ku dhaahdaayay celin kartaana ma jirto waanu garab taagannahay maraykanka iyo meel walba ha tago guul caalamkana waxaan leenahay waxaan ku ihi waanu gaadhnay xilligii lanagu aqoonsanana aqoonsada na aqoonsada sakariye nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka